maanta halkan waxaan doonaynaa wax ka niraahno dhacdadii foosha xumayd ee ku soo biirtay dhacdooyinkii midba midka foosha xumaa aadad moodaysi hadbata ugu dambaysa inay noqonayso tii ugu sii xumayd ee ka dhacday sanadkii elf weyn. Ummaddaas wax alla waxay ku dhimatay iyo wax lagu dilay midna lama garanayo. Halkaa waxaa dhintay iminka marka maca dhaawacyadii lagu daro 4 hablood iyo 3 nin. Ilaahay waxaa nagu baryaynaa cid alla intii dhimatay inuu jannada firdowso ka waraabiyo. Inta dhaawacana ilaahay uu booga dhayo oo caafimaad degdega siiyo ummadda meesha degan. Waxaan leeyahay dad islaamabaa tihiin, ayaamay islaamka garanaysaan, waxaad moodaa in diintii laydinka siibay dhiig baa u wada halinaysaan. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inuu iimaankaydi soo celiyo oo nabadgeliyo aa qaadataan. Ummadda ilaahay meeshii laydinka maqlaba waa laga naxayaa. Iminka waxa idinku sii beeray dad badan oo israaciil xabaar baa markaa wax laydinka soo sheegay warinkaan idinku dhacday. Dhacdadan shalaysa dhacday haddaan isdul taago aad ba uga sii fool xumayd. Kuwii hore dhici jiro, kuwii hore dad waxbaanu isku leenahay baa isdili jiro, ku dhiman jir dad aan iyaga iyo reerahooda tooni aanay waxba ku ahayn baa tan ku dhintay. Ujeedada laga lahaana waxaan umaynaya deynay tahay ujeedo xayawaannimo oo sii wixii horeba u dhacay inay u dhaceen. Ilaahay waxaan leeyahay samir iyo iimaan hayna siiyo beelahaa dheeraas beelahaa kale oo iyagu aan horena wax uga dhiman iminkana waxaasu iskaga dhaceenna waxaan leeyahay. Dee Nelson Mandela oo aynu ula jiray waa gaal baa yidhi samirku waa maalgashi. Innagana marka saa kitaabka qur-aanka u kala furtid meel walba inallaha maca saabiriin baa kagata. Waxaan leeyahay sabir ha la qaato, xukuumaduna way qabanaysaa wixii ay qabanayso waanay joogtay. Laakiin sababtaa waxba loo qabanayn waxa weeye haddii qof faytu baas iska qaato ummad meel joogto in discriminate uu ku wada furo tase wax loo qabanayaa way adkaanaysa. Xukuumaduna talaabo badan bay qaatay, dhaqaale badan baa ku baxay. Ayaanta ugu dambeysay markii meel walba la iskaga yimi oo la wada hadlay ayaantii waxa la gaaray dambe dowladdu waxay soo saartay state of emergency, xukun degdega bay soo saartay, xukunka degdega intii ka hortagtay ha ogaadaan maanta waxay ka hortageen wuxuu ahaa. Maalintii ugu dhaweyd talaabada la qaadiyay buu ahaa. Intaa ka bacdi waxaan ka hadlayaa laba qodob baan doonaya in istuul taago. Qodob waa qolo la yidhaahdo diaspora dibadda joogta, inta badan tifiyada ka daawataan, clibiska yararna ka daawataan whatsappyada iyo facebookyada iyagoo ka hadlaya. Waa la dagaalamayaa waxbaa dhacaya, caynkaasaa dhacaysa, cirkiyo dhulkaa isku dhacaya caynka mana wada xumaa diinta iimaanka leh waa intan dhubada koodana wax soo gelinaysa, iyaguna wax qabsanaya. Waxa laygu yidhi nin baan la hadlo, waxa igu yidhi annaga qoladeeda Maraykanku kuma jirno, dadka meeshaa ka hadlaya waxaanu nahay shaqaale, waanu xoogsanaa wax iyaga, meeshii saxaana waanu ku bixinaa, wixii kalena waxbaanu ku qabsana. Waa nimanka cay dhaqaatee yurub badan ayaan dhaweysto keli baan doonayaa inaan tuso daawataan oo weliba qof idin ka dhex tuso. Ninkaan idin ka dhex tuso ayaa xaafad iyadoo ahaa, waa nin aanu isku da ahayn. Waxaan idinku dhaaranayaa wejiga Ilaahay in dirac iyo malxamad ceergaabo lagaga saaray maalintii dagaalkii dhacay.
kartigay baa ka saaray in Ibraahim Xuseen Mataan la yiraahdo. Waa war ceer gaab oo dhan wada ogtahay. 200 qof ay soo weydiiyey ninkaas koofiyada buu sitaa saas dhulka iskula dhacaya. Waanu dagaalamayna, waxbaanu dilayna, waxaas akhriya. Maalintii baa halkaas taagnaana dirac baa laga saaray magaalada. Saa markii looga saaray Ingiriisku tagay, wuxuu joogay 25 sannadood. Xabad dukumenti ama xabad dukumenti uu meel ku tago. Hadaan cid wala saaxiib. Mana soo dhoofi karo, mana iman karo. Dabadu waxaa leeyahay dadka dhalinyarada meelaha joogta ee maqlaysa kuwaale waxbaanu dilaynaa iyo waxbaanu samaynaynaa. Warku wax samayn karo maaha, iyagiiba kaati taagan. Depressionku uu baa la galay waxbaanu dilaynaa iyo waxbaanu samaynaynaa. Iyay idinkana maskaxda idinka xadin. Niman wax samayn karo, wax qaban kara maaha, iyagii waxbaanba xaafad seexda. Inkaartanunbaa dee ilaahay ku wadaa. Waxaad moodaan islaamiyanimada kusii yaraanayso dadka meelaha dadka kasoo qayliyay oo dhan dee taariikhda qori doonta. Ummadda waddanku iminka aad iyo aad bay u degan tahay. Wax badan bay soo arkeen, wax badan bay usoo joogeen, wax badan bay isweydiiyaan. Nimankan waxaan leeyahay haddii ilaahay baa waxidi siiyey, wixiina xalaal ku bixiy kana daayo ummadda. Waxaana sheegaysa qolada labaad ayna isdultaagiyaan waxa weeye qolo meelahan iyana joogto intay eegato uun maalee wax dhaceen oo dadka u wada naxsan yihiin bay markiiba meelaha ka helaan tv-yadii nan qaar ka mid ah ama meelo kale oo inay markiiba istaagaan bay yidhahdaan waxaa ka dambeeya hebel iyo hebel iyo waxbaa la qaban waaya dawyadu intixaasiba u dirin ummaddii wada shokira bay ka horeeyaan dabeedna cid bay canaantahay kuwaasna waa number two-ga iyaguna fidmadan shidiya. Waxaan leeyahay ilaahay yuu inagu soo celinay mar dambe intaaha inoogu ekaato ummaddana waxaan leeyahay iimaankiinii dib ugu soo noqda. Kuwa kale ee meelaha intay wada joogaan hudhalada qaar fadhiyaan qada daaraha dhaadheer oo fuqyada ku jiraan ee dabka shidiyana waxaan leeyahay ka daayo ummadda waxaana ku qadaan masaakiinta ummadda sida wada eegtay u aragteen sida iyo caadnimada haysa iyo busaaradda iyo xabadda ay la ordayaan iyo nooca u eegyihiinba u aragteen ka daaya ifi aakhiro mid waxba ka faa'iidi maysaan haddii intaa ku wantoobi weydaana waxaan leenay ilaah u naga qabo waxa uu ahaa samaynaya adiga weyn oo waaxid oo arkaya aad iyo aad bay salaamantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. تعزيز على مرة تعزيز على مرة بروتة تعزيز مركي شلع لبت بعيسين مقالة عرف ويدوا مقالة أنا أبو بلعنين كوح دبل إياه يا صور رفتي قدها صور شيء تذكر أنسان سيسا حكومة يا إذا ما ذولا دوين شو جي مقالة لبت نهري وتعمني تذكر ما يقبل ميان الأوران كريم واحد شراء يعني حق رشاد دينا حكومة داو إن أنا أرنك وحب الله جاي قبلنا يصاب توا دي عيدا مدي ويجو جين بيعرف أدوا ما سنتهاي عيدا مدي ويجو جين مرتين مقالة دجال خلا والله ما دجال بكرة هي دجال كم لا لسكوت لا هي كم مقالة لسكوت لي عيدا ما لا وما ده مقالة تشوك صورن بقى وحكا سعران مسؤولية khasaaraha ayna siin badayaana diyaar uma aha. Ciidamadu intay awooddooda ahaa way qabteen magaalada la iskula dhex dhuntay siyaasi dadka ku baxsadeen. Iminkana waa la daba joogaa, dad badanna waa la hayaa, wararka dambena waa heli doontaan insha allah taala. Mucaaradka iyo gurbajooga aad eedaysa jeer ma waxaan xukuumadda ma haysaano talaabo qaadaysaan oo reer waaba la qaaday ba miyaad su-aashaed hore maqlay tawaaba la qabqabtay, dad badan baa la qabqabtay, waa la soo xidhay, kuwii kale waa lagu daba jiraa. Intay qaadanayso dee allahu yaclam, laakiin waa la qaaday, markiiba tallaabooyin baa la qaaday badan. Ayaamahan khayrka leh aynu ku jirno waxaanu ilaahay ka baryaynaa in ilaahay nabadgelyadeenna inoo xafido, wixii dhacayna aanay intaan ugu dhaafin baynu ilaahay ka baryaynaa. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaanba dadkii ku geeriyooday ama ku dhaawacmay shilkii dhacay ugu dambeeyey ceelaf weyn
waxaan Ilaahay uga barayaa wixii dhaawacan inay Ilaahay bogsiyo wixii dhintay inay Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo dhammaan baa helad eheladii iyo shacabigii iyo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inay Ilaahay samriyo iimaan ka siiyo waxaan kale oo bulshada aan reer Elif weyn ugu baaqayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan oo ay nabadda gartaan qiimaha ay leedahay maxaa yeelay qarannimadeennu waxay ku jirtaa midnimadeenna ayay ku jirtaa dib u dhaceennu wuxuu ku jiraa iyo khasaareheennu wuxuu ku jiraa dhaawaca dhexdiina ka dhacay waxaanu leenahay beedqabka qarankani wuxuu runtii iyo horumarkiisa ku jiraa beedqabka shacabkiin haddii aanu shacabku beedqabin waxa weeyaan qaranku ma beedqabo sidaa daraaddeed waa inaynu ilaashanno nabadgelyadiin cid alla ciddii wada nabadgelyo darana waa inaynu dhammaanteen meel uga soo wada jiisanaa waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan u soo jeedinayaa baaq nabadeed ummaddeennu inay gacmaha iswada qabsato inay kaga hortagto sidii arrintaa loo dhammaystiri lahaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu